guddoomiyaha xisbiga wadani iyo xubno la socday ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka bilaabatay qaadashada kaararka isdiiwaangelinta ee doorashooyinka dhowaan ka dhici doona somaliland ee gobolka saaxil. Saadiq carab suleymaan ayaa warkan ka soo diray caasimada gobolka saaxil ee magaalada barbara ee somaliland. guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland ahna musharaxa xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro yuudi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta kormeer iyo indheedheen ku tegay goobaha sida rasmiga ah ee magaalada berber ay uga bilaabatay qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha. guddoomiye ciro kormeerkiisana ayaa salka ku haya urkugelin goobaha ay ka socoto shaqada qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasho. waftigan oo hadalka u gala dambeeya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa cabdiraxmaan. بسم الله الرحمن الرحيم قوف رمضان مر صوم الرأي أو كتر سن مجال هذا بالبرق وذي هذا أو يكبل عوان طيب بحين تكاركو هاو شو سيونا يسمى وسعوتي قوفها عن صوم الرأي وحنو مهدنا غينا شغالها كوميشن كاه يا كوميشن كجود با وحنو مهدنا غينا إذا مدى أمان كاه وحنو مهدنا غينا شعبك وهي ونا السن نظام له وقادني يكاركا waxaan rajaynaynaa maalmaha dambena inay sidaasi leeg noogu socdaan. hadda waxaanu joognaa degmada wadajir sayladii oo laba goobood oo wadajir isisaare halkan ka socdaan. dhammaan guddoomiyeyaasha goobahana waan soo wareysanay, si wanaagsan bay hawsha ugu socotay, wax dhibaataa may sheegin. insha allah guud ahaanna waxaan rajaynayaa inaan wax dhibaatii inoo iman doonin. markan saaxil inuu ahaa gobolkii ugu korarka badnaa xagga nisbadda, ilaahayna waxaanu ka baryaynaa tiradii isdiiwaangelisay ee 80,000 ku dhoweyd in intii unu dhiganta ay kaarka qaataan oo gobolkani noqdo gobollada ugu mudagarsan somaliland. dad dadaal badan baa degan, dad shaqo badan baa degan, dad howlkare baa degan. ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo gobolkii somaliland hogaamiya. waxaan rajaynayaa insha allah abdullaahi kariim sida inoogu socoto diiwaangelintii inaynu ka qayb qaadanno oo kaarkeena codbixiyaha aynu qaadanno si aynu cududeenna u muujino gobol ahaan saaxil ahaan. waxaan rajaynaya reer saaxil meel kastay ku nool yihiinba inay kaarkeena qaadataan saba muujisaan cidda xor iyo xalaal ugu codayn lahaydeen. Sidiq Carab Suleymaan, Televishinka Caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Barbara.